gudiga heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus ee dunida ku fidaya ayaa kulmo maalmihii u dambeeyay ay u socday magaalada Hargeysa ee maanta waxay soo saareen qodobo kale oo ku xirayaan gabi ahaanba xuduudaha Soomaaliland la wadaagta dalalka la jaarka waxa kale oo gudigu sheegay in la karantiil doono dadka ka yimaaday dalka dibadiisa muddo 14 sha qodobadaas ayaa warbaahinta waxa akhriyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Umar Cabdullaahi Badey oo kamida gudigaasi gudiga heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen ogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira xanuunka safarka ee coronavirus ee hareeraha dunida isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagana hortagayo xanuunka waxa ay go'aamiyeen qodobada hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Soomaaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, gudigu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Egaan International Airport waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo galaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casha ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiilimeynayo muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xiray dhammaan xadka dhulka ee Soomaaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2022 marka laga bilaabo 6 maqribnimo. Waxa kaliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agab kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xiray qodobka 4-aad, waxaa la xiray dhammaan marsooyinka badda ee Soomaaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2022 6 maqribnimo marka la gaaro. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Egaan International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha wadada Ceelgaaba Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Soomaaliland; siddeed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay-adaha dowladda ee u xilsaaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagana hortagayo xanuunka COVID-19 ee gudigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka Caalamiga Star TV Hargeysa.